بسم الله الرحمن الرحيم كسو دوادا وركا تلفزيون قرانكا جمهوريه الصومالي لان او وقتيادن او كلي انو دي سو غودبينو قودبدا وركينا اوغو دوار كرونانا وخا كاميدا مدحوينها جمهوريه الصومالي لان مداني احمد محمد محمود سيلانيو ايا ولي كو غودا جيرا سودالكي ديرا اي او كو غالا بخينايي انت بدن اي غوبلدا جمهوريه الصومالي لان sagoo madaxweynuhu meelaha kala duwan ee u maraayay mashruuc dhinaca horumarinta xariga ka jiray halka kuwa cusubna oo dhagax dhigayay madaxweynaha ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad ay hay'adda FAW gaadiid kala duwan ay ku wareejinaysay wafdi ballaaran oo ka socda jamhuuriyadda Soomaaliland oo uu hoggaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa magaalada Brussels ee xarunta midowga Yurub ee waddanka Belgium-ka waxa ay kaga qayb galeen shir aad u ballaaran oo lagu soo bandhigay isla markaana lagu gurfeynayay qadiyadda Soomaaliland iyo horumarka Soomaaliland ka socda taas waa qaar ka mid ah qodobada warkeena ugu darka roon markan iyo haatana isagii oo fidsan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilanyo ayaa waxa uu maanta xaliga ka jiray qaybtii ugu horeysay ee jidka laamiga ah ee isku xira magaalada Ceyrigaabo iyo gobolka Togdheer waxa kale oo uu madaxweynuhu u dhagax dhigay 20 kilometer oo carraka u ahaa isla markaasina laami cusub la saarayo oo isla jidkaasi ka tirsan sida ay wariyashadu noogu soo waramayaan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa socdaalkiisa uu ku kala bixinayay gobolada kala duwan ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliland meelaha sida weyn loogu soo dhaweeyay intii socdaalkaasi ku jiray waxa ka mid ah magaalada Cali Ciise waa kuwan wariyashada halkaan nooga soo warama سفر كي مدحوين احمد محمد محمود بوريو بنان بريو قلبيدا يا وحو كمري انت بدن دقموين كي يتولوين كتلسان سود انت اما بس حد كودح يا دلك ايتوبيا يا دلك جمهورية صومالي لان وفتيق مدحوينها صومالي لان ايا مركي اي مريين دقمدا علي عيسي اهود كقبل كتوقدر وحالاقو قابلت دارين يا شعور اي كسي ميهين قودهان بددك ديقان كسي fardo ayaa lagu soo dhaweeyay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland calanka dalka Soomaaliland ayaa laga hargeliyay qoraxda madaxweynaha Soomaaliland salaan gacaltooyo erayo suuban ayaa madaxweynaha deegaanka Cali Ciise guud ahaanba uu kala kulmay dugsiga Haaji Muuse Igare ayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo wafdigu oo hoggaaminayay iyo sidoo kale dadka deegaankaasi ay ku kulmeen waxaana halkaasi ka hadlay dadka deegaankaasi oo u badnaa cuqaal iyo wax garada iyo sidoo kale guud ahaanba madaxda gobolka Togdheer iyo degmada Burco ugu diido runtii waa maalin aad u weyn oo aad u weyn oo aan la soo koobi karin qaar dadweynaha ka mid ah deegaankan Cali Ciise oo ooyay ayaan anigu indhaha hadda saaray inaan maanta nahay sida nolol filayo si aan ahayn ee aanu nahay mid garabkaaga iyo gaashaankaaga taaganba haddii intaan sii daawaa hadallada shacabiga oo waxay kuu hiibeeyeen inay huraan codkooda adigu kuu haneeyaan anu maalin dhowaan lagu maasaaboolay yaa la tartami kara
وزير الدولة وزارة مالية الصومالي لان عثمان سحر ديد عداني والله دعسان وحقبتك الدولة دوائكا فلسي ديغان كعالي عيسي ايارة تياقون كسفي يددالك علمية سنة الدولة دو كتاياني سو كابا ياشب بلشادة ديغان كاسا ما انتو حندولة يا بيضة بالعوانية غرف جمهورية الصومالي لان وفقيه إلا جمهورية الصومالي لان وفقيه وشرحه وحالي عيسى ما وصلنا لغنية وعايتها ومدخرة وحالا وصلنا لغنية وحويني وحالا وصلنا لغنية وحويني علي عيسى وحالا قباريا كوي باري لها معلنت وحالا قباريا كوي بطرول كسوس علي لها وحالا قباريا كوي هقامي ايال هداي دختر نغول لها يا هدي وسيرة نقول لها يا هدي من الحوين قرر نقول لها مستقبلك يا هدي نقول لها كواي نقصي حني تبقي الدفاع عين ما تخرن كقبل حوي ده أنا قلص عطو لا ودي خرن كوي هو جامل لها يا لقى باريا وحال لقى باريا وحال لقى باريا لا والله بقولي سمي وفرت كارتي إيه حود ما تعلق كشرة وحال لقى باريا كوي يا لها تبي عذها يتصالح من الحوين عشان مريض سومنا مميلية وزيرك وزارة وحبرشادة يتعليم تسرية دلك الجمهورية الصومالي لأن مروه سمسم عبدي آدن أي يدنا مناسبة داسي كهذا الشيء ودوكسي صومالي مراحيل فربادن ورنتي إمكا هاتا أوتوهو سيونا سمسو غاري وأي دسكنا كامرخاتي كعيان إنو هرمار بادن اسمو كاسو غاري aad baan doon u yin xaya Cali Ciise ugu mahadnaqaya sida sharafta leh ee gacmaha isku qabsadeen iskuulka boardingka wax badan uga qabteen anaguna waxaan naga codsadeen haday leey tahay iyo haday bisma tahay iyo haday macallimiin tahay iyo haday naqaada tahay runtii madaxweynadigii wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha Murad Gudaha Soomaaliland Cali Maxamed Waran Cabde iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda madaxtooyada Soomaaliland Hirsi Cali Haaji Xasan ayaa iyaguna madaxweynaha ka hor munaasabadaasi ka hadlay. Horaa waxa loo yiri hadba had kicin. Hadba had kicin. Kalsooni fiican baanu ku qabnaa bulshada guud ahaan, gaar ahaana deegaankan maanta aynu joogno, inaanay ahayn riyo dareenka iyo taageerada nala muujiyay. أي تهي لاب يكالقع مدحوينها الصومالي لان أحمد محمد محمد سيحدون وهذا الكوبان كين مناسبة داسي أي أقود هامبا وحو الدهان كاسوغا مهد علي سيدا ديران يسو دوين مهد علينا سيدا في عالية وراغ قاد نوسو دوين إسان أنك وحار ديشيغنا إنا نوراغ يو وحقبض وحار الدلك الدولة وقودنا هاي وهن مرحوينو قواهي إلى النفط روح قبته وين قرقة روح قبته وين المدة روح قبته فالمدة بالأحوال تقي من سنواتها نوح لوق من يواتها وحن ذلك أمرنا قبل والما أمرنا من كوريا كونو قبعنا إلى الحقوق على المقرنة باهدة ذلك شرطة وحيامات ذلك يجددك يقول بأيهاي وحي أود نوسى بعد إلى هيدا لقبتنا
aanu ku dadaalkeen aanu galaan hawsheeda galno marka aad iyo aad baan ku mahadinaynaa sida fiican qiimaha iyo qaadaha leh ee wanaagsan ee sharafta leh ee kalgacal kale aad noo soo dhaweyseen annaguna waad arkiseen annagiyo wasaaraddii dowladda ila shaqaysaaba waxa alla wixii aanu kara karno iyo baahiyaha loo sheegay wixii aanu ka qaban karno iyo meesha aynu ka gaari karaba waanu ka gaadhnaa insha allahu tacaala waynu guulaysan doonaa meel fiican baan wana gaari doonaa aad iyo aad baan idin mahadinayaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu madaxweynaha soomaaliland axmed maxamed maxamuud siilaanyo ayaa dadka deegaankaasi ku dhaqan cali ciise waxa ay guddoonsiiyeen shahaada sharafa halka ay geesta kalena haweenka deegaankaasi cali ciise ay guddoonsiiyeen marwada madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland aamina warisa fijaan amabase xaydho muqmada madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland axmed maxamed maxamuud siilaanyo ayaa waxa uu gabagabadii sidoo kale shahaadooyin guddoonsiiyey ay ugu talagaleen dadka deegaankaasi inay ugu mahad celiyaan wasiirka wasaaradda madaxtooyada soomaaliland xirse cali xaaji xasan wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda soomaaliland cismaan saxadid cadaani wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare samsam cabdi aadan wasiirka wasaaradda caafimaadka soomaaliland saleebaan ciise axmed xagle toosiye barasaabka gobolka togdheer maxamed muuse diiri iyo sidoo kale duqa degmada burco maxamed cabdiraxmaan yuusuf muraad iyo sidoo kale xoghayaha gaarka ah ee madaxweyne axmed maxamed maxamuud shahaada sharafyadaasi ay dadka deegaanka ku maamuuseen madaxdaasi kadib waxa uu madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland uu dhagax dhigay dadka deegaanka cali ciise saddex fasal oo lagu kordhinayo dugsiga boordhanka ah ee xaaji muuse igare iyo sidoo kale ceelbiyood deegaankaasi laga dhisayo oo uu halkaasi isna dhagax dhigay madaxweynaha soomaaliland sidoo kale waxa uu dhagax dhigay saldhig boolis oo deegaanka cali ciise laga hirgelinayo deegaanka cali ciise oo guud ahaanba xadaarad guuna leh ayaa waxa uu u muuqday mid si diiran loogu soo dhaweeyey madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland cabdisattaar sabri tv-ga qaranka soomaaliland burco waftiga uu hogaaminayo madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland mudane axmed maxamed maxamuud siilaanyo ayaa qayb kale oo socdaalkooda ka mid ah waxa uu ku tegey magaalada dhoqoshi halkaasi oo uu khudbado kala duwan uu dadweynaha uga soo jeediyey isla markaasina mashaariic kala duwan halkaasi madaxweynuhu uu ku dhagax dhigay qaarna ka furay madaxweynaha soomaaliland axmed maxamed maxamuud siilaanyo oo ku guda jira safarkii dheeranaa ee magiciisu ahaa buuriya bannaan ayaa goor galab dhaca soo gaadhay degmada dhoqoshi ee gobolka togdheer dadweynahaad u tiro badan oo ku gaashaana gaadiid caleemo qoyan calanka soomaaliland iyo fardo ayaa kaga hor yimid duleedka degmada dhoqoshey kuwaasi oo u soo gulbiyey bogcad ballaadhan oo loogu talagalay in waftiga madaxweynuhu kala hadlaan bulshada dhoqoshey dadweynahan ka qayb qaadanayay soo dhoweynta madaxweynaha soomaaliland ee degmada dhoqoshey ayaa ku dhawaaqayay halku dhigyay ereya ka turjumaya soo dhoweynta madaxweynaha iyagoona ruxayay calanka soomaaliland xildhibaan cali mareexaan gudoomiyaha degmada dhoqoshey duqe iyo waxgarad deegaankaasi ah ayaa soo dhaweeyey waftigan madaxweynaha iyagoona u soo gudbiyey baahiyaha degmada dhoqoshey mudane madaxweyne halkan waxaa kugu soo dhaweynaya dadweynaha degmada dhoqoshey oo ilaa saaki heegan u ahaa ilaa iyo shantii subaxnimo markaanu tukanay u taagnaa inay indhaha ku saaraan madaxweyne hogaamiyaha xaggaa waxaa lagu gartaa ninka jira waxaa lagu gartaa sida ummaddiisu ugu heelan tahay kuna ammaani maayo kuna faani maayo laakiin waa xaqiiqo weyn mudane madaxweyne caawo aad soo gaadhay degmada dhoqoshi dadkeedu waad aragtaa sidau kugu helaya mahadnaqaanu celinayno waanu ka abaalgubayna rag iyo geel baa abaalgubnaba abaalgub dhexsaa rag iyo geel baa waanu ka abaalgubayna madaxweyne waa ku dooranayna si lugla baanu kuu dooranayna xisbigaanu dooranayna qowmiyaanu dooranayna golaha koo socda ee xisbiga ka tirsan baanu dooranaya waa seen noqotayoso runtay maaha soo dooran mayno mucaarad meeluma hayno haddaa waxa garda yaalla xukuumaddan intii ay jirtay runtii waxaanu ka mahad celinaa waxyaabaha muuqda ee ay ka qabatay aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa waa idinku soo dhawaynaynaa
meerka gees ilaa gees waxa aad qabateen baa laydinku soo dhaweynayaa. ballanqaadka ummaddu idin siinayso ee leedahay dib baanu idiin dooranaynaana qaablahabaan ka maqlay for life intuu nool yahay baynu dooranayna isagii xukuumaddiisa yaaban ka maqlay qaadashan bay taabanayaan for lifekaynu dayna wixii ilaahay gaadhsiiyo. haweeneyntaa sidii raggii hore u sheegay maanta shanta sannadood iyo intuu socon karaba kolleyba midha u dhaama inaanu dadka u imanayn baan anigu qabaa. islaam walaasha hore sheegeed soo dhawow degmada dogoshay adiga hoosna ballaaran ee golayaasha qaranka ka kooban inaad hogaaminayso oo xeediyo baahida jirta degmada ka jirta wixii suurtagala degmada hooyane la dabooli karo anagoo hubnaa inaan ku naga xisdinaynin hore iyo diftoona waxaan rajaynaynaa in loo dadaalo loona qabto. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland Cali Maxamed Warran Cadde ayaa shacabka ku bogaadiyay dareenka kalsoonida leh ay ku qaabileen waftiga madaxweynaha Soomaaliland. arrintaas oo ayna tustay intii aanu soconnay ilaa bari fog ilaa halkaan galabta aanu marayno dhammaan dadka reer Soomaaliland gobol kasta iyo degmo kasta ha ka soo jeedeenay waqti kastoo aanu habeenkii gulayno iyo salaad kasta oo aanu kalahayno ee rag iyo dumar dhalinyar iyo waayeel iyo haweenku ay taagnaayeen dariiqyada iyagoo la taagan marxabaysiin galbi wanaagsan soo dhaweyn qiimo leh ayaanu runtii kala kulannay oo aan la qiyaasi karin. intaasi kadibna madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo hadalka qaatay ayaa ka mahad celiyay soo dhaweynta mugga iyo miisaan kale ee shacabku ku qaabileen. waxaana uu sidoo kale madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu sheegay in xukuumaddiisu ay diyaar u tahay in horumarka Soomaaliland gaadho miintuulo ilaa degmo. aad baan ku mahadinayaa sida qiimaha iyo qaayaha leh ee aad noo soo dhaweyseen aniga iyo waftiga ila socdaba. waa sidii caadadeedin ahayd, waa sidii dhaqankeedin ahayd. reer dhaqashay taariikh fara badan sidii looga sheekeeyey ay ku lahaayeen ummaddata ku leeyihiin halgankii dheeraa ee loo soo maray xoreynta dalkan qiimo weyn iyo qaayo weyn iyo taariikh iyo magac iyo sharaf way ku lahaayeen. maanta waxaan filayaa, aan rajaynayaa inay istaahilaan in wax loo qabto sida dalka intiisa kaleba qaybtiisi kastaba intii loo tari karay aayaha wax itaalka ummadda iyo awoodda dowladnimada inteyna gaarsiin karto si cadaaladle loogu qaybsho oo meel walba wixii ka suurtagala shacbigeed iyo dadkeed isugu tagaan oo wax ka qabtaan. insha allahu tacaala baahiyaha loosoo sheegay ee laga sheekeeyey gobolka yaalla iyo degmada taallaba wixii aanu ka qaban karno waanu ka qabanaynaa. waan isu tegaynaa madaxdii dowladda intii badan wayna socota waa aragtaan way degaysanaysay. noot baanu qaadanaynaa ama waxaanu qaadanaynaa qoraal baanu ku qaadanaynaa waan darsaynaa wixii noo suurtagala waanu ka qabanaynaa. dalkayaga iyo dadkayga waa kuwaan u shaqaynanay, waa kuwaan u halgamanay, waan kuwaan isu halgannay. taariikh inta noo hadhayna waa kuwaan u shaqayn doono horumarintooda iyo kobcintooda iyo horumarintooda aan u shaqaynayna insha allahu tacaala. shacabkan mushxaradan iyo ciyaartanba waxay qayb ka ahayd soo dhaweyn ballaadhan oo shacabka deegaanka dhagax dheer ku qaabileen waftiga ballaadhan ee hogaaminaya madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, kuwaasi oo dadweynuhu ay diyaar u ahaayeen qaabilaadda waftigan oo ku beegnaa waqti habeenima, balse socdaalka madaxweynaha Soomaaliland oo ku weynaa quluubta iyo qalbiga dadweynaha ayaa saamaxay in dadweynuhu si dareen shucuur wadaniyadeed leh ay ku soo dhaweeyaan maftiga madaxweynaha Soomaaliland, taasi oo ka turjumaysa sida ay shacabku ugu heelan yihiin hoggaanka suuban ee Dr. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ku hogaaminayo qarankan Soomaaliland. maamulka degmada dhagax dheer, odayaal duqeeyo waxgarad iyo xildhibaanlakii oo ka tirsan golaha deegaanka ee Burco ayaa kelmado soo dhaweyn ku qaabilay waftiga madaxweynaha, iyagoo geesta kalena farta ku fiiqay baahiyaha degmada dhagax dheere. waxaan ku soo dhaweynayaa gacmo furan, haddaanu nahay deegaanka dhagax dheer,
gacmo furan ayaanu idinku soo dhawaynaynaa, yaa qalbi faraxsan, aad iyo aad iyo aadna waanu idinka mahadcelinaynaa waxqabadka ballaadhan ee adiga xukuumaddaadu muddadii koobnayd aad xilka hayseen aad qaranka u qabateen, taasoo ma garanaysaa ah wax aan la dafiri karin, oo ma garanaysaa sika ma garanaysaa muuqanaya indhaha caafimaad qabaan ha arkayaan. Waxaanu nahay dad waxqabsaday, intaa arkaysaan waxqabsaday, dagaanka qabsaday, barnaamijka dowladduna waxa weeye cidii waxqabsatay in wax loogu daraa wax loo qabta. Madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa shacabka deegaanka dhagax dheer uga mahad celiyey waqtiga goorta dambe ay diyaarka u yihiin una helan yihiin inay soo dhaweeyaan. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Soomaaliya. Degmada Baledhig oo ka mid ahayd degmooyinkii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdigiisu ay soo mareen ayaa waxa uu halkaasi uu dhagax dhigay mashaariic dhinaca adeegyada bulshada ah, kuwaasi oo ay ka mid yihiin xarunta kastamka, xarunta booliska, xarunta laanta socdaalka ee Baledhig iyo mashaariic kale. Madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdigii ballaarnaa ee uu hoggaaminayay ayaa markii ay gaareen gudaha degmada Baledhiga waxaa si diiran loogu soo dhaweeyey degmadaasi. Subax aroor hore ayay dadweynaha kula kulmeen goob fagaara, inkastoo ay si gaaran u soo indheedheeyeen guud ahaanba xaaladda guud ee degmadaasi. Madaxweynaha ayaa waxyaabihii lagu qaabilay waxaa ka mid ahaa ciyaarta jaandheerta iyo aqal hiddeeda aqal Soomaaliya, kaasi oo ka turjumaya hiddaha iyo dhaqanka aynu leenahay. Marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Aamina Waris ayaa waxay u mahadcelisay haweenka sameeya aqal Soomaaliga iyo sidoo kale rag iyo haween kale oo ciyaaraya ciyaarta jaandheerta. Inaan halkan mahadnaq ballaadhan uga cesho degmada Baledhig ee gobolka Togdheer oo si sharaf leh oo qiimo leh noo soo dhaweysay, waxaan khaasatan anigu u mahadnaqaya haweenka qurquruxda badan ee sharafta leh ee reer Baledhig ee sida fiican noo soo dhaweeyey ee hiddahan iyo dhaqankan gurigan laba daryaala ah noo dhisay sharaftayada na tusay. Aad iyo aad aanu mahadnaqayaa oo mahadsantahay. Kulan ballaaran ayuu madaxweynaha Soomaaliland la qaatay waxgaradka degmada Baledhiga, gudoomiyaha degmada Baledhiga iyo odayaal kale oo ka mid ahaa Boqor Maxamuud Cali Carab iyo sidoo kale Abakar Aadan Dabi ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay. Heel xuduud ah oo dawladda kale aynu walaalanahay oo jaaray aynu inagala dhexeeya, waxyaalo fara badan ayaa degmada ka qabsamay, cid walbana mahad Ilaahay baa leh. Laakiin yaa hirgeliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ee dadweynuhu maanta inala jooga iyo wasiirada hawsha u xilsaaran agaasimayaasha iyo isuduwayaasha ila wada hirgeliyey. Waa intii xilka xisbiga kulmiye uu talada gacanta ku qabtay. Sidaasaa ogaanaysaan qurbajoogii ka mid ahaa oo guddidii fulinta imaaraadka ka mid ahaa waxaa la yidhaahdaa saw lacagtii madaxweynaha kuma fadhidin. Kama asaraartamo wallaahi kama asaraartamo, haa waa qaadanaa alxamdulilah baa laydhaahda. Waa kaas aba yiraahdigii weeye saddexaad ilaahay baan kugu dhaariya weliga intaan ku imiya wax ku weydiisa maya. Jawaabtu waa maya wallaahi. Waxaan ku qanacsanahay nin kasta oo Soomaaliland wax u qabanaya. Waxaan ku dari lahaa war mucaaradku ilaahayna wuu inala qabanayaa. Madaxweyne salaan iyo ducaanakoo ku faranna waxaanu codsanannaa baahida degmada ee laga hadlay aad looga hadlay ee lagu noqnoqday in naloo dhagax dhigo wixii naloo qaban karayo maanta, hadday biyaha tahay, hadday kastanka tahay, haddii ay tahay barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diri iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda madaxtooyada Soomaaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa madaxweynaha ka hor halkaasi ka hadlay. Sheegteen wixii loo qabtay way ka mahadnaqeen, midhirka u dhibana wixii aynu ka qaban karno waxaan filayaa inaad ula diyaar tahay oo qaban doonto. Haddaa idinku tiraahdeen kuwa kale naga horreysay sidii halka laga lahaana waa ku mahadsantiina, waa gobolmo iyo sharaf. Waxba calaf idinku sheegi maayo, waxaa laydin qorayna waa helaysaan insha allahu tacaala. Wixii iminka laydii sidii laydinku talagalayna waa la dhagax dhigayaa. Aad iyo aad baa ugu mahadsantiin.
مدحونها الصومالي لان احمد محمد محمود سيرانيو ايا قدهان بباهيه كالدوانا اي صوبان ديجان دوينها الدقمدة بلديقة اي كغتشوا باي اسلا قدها الدقمدة سي يساقوا مدحونها الصومالي لان اللقاح ديجي مشاريع عادو تربضان او كمدها كستمكا يسيدو كلا حفيز كلانت الصعدالك حرم بوليس يوليب مشاريع كلا هالكاري وهالكي عن قد شيء هالكاري ومقالي kurigii hooyaday baan soo eegay maanta horaan dulka karoweeyay wadwaad qinay waan ka raagay maanta insha Allah taala farxada aan ku soo baray halka kan waa mid aan waliga ilaabayni weeye madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo waftigiisa ballaaran ee uu hoggaaminayo meelaha kale ee ay tageen waxa kamid ah degmada Qori Logode waftigii ballaarnay uu hoggaaminayay madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilanyo ayaa si diiran loogu soo dhaweeyay degmada Qorlugud ee gobolka Buuxoodle waxana waftiga dhinaca magaalada Buuxoodle kaga soo darsamay wafti kale oo hoggaaminayo wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliland Saleeban Ciise Axmed Xaqlato siyo howlgalo shaqo maalmihii u dambeeyay ku joogay deegaanka Buuxoodle madaxweynaha Soomaaliland ayaa socod ku dhaxmaray shacabka isagoo gacan qaadaya madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilanyo ayaa salaan sharaf ka qaatay cutub ka tirsan ciidanka qaranka ee ku sugan Qorlugud mudan madaxweyne waa halkan diyaar kuuga cutub ka tirsan ciidanka qaranka ee jidda Qorlugud mudan madaxweyne ku soo dhawow na stop intaasi kadibna waxaa si toos ah u bilaabmay khudbadihii kala duwanaa iyadoona ay maamulka degmada Qorlugud duqeyda iyo waxgaradka iyo waliba xilibaan xariir oo ka tirsan golaha wakiilada Soomaaliland ay gacmo furan ku soo dhaweeyeen waftigan waxaana ay uga mahadnaqeen xukuumadda Soomaaliland oo garowdeenka ka yahay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilanyo waxqabadka ay ka hirgelisay Qorlugud arintaas maanta waxay u tahay baal dahab ah maanta ay u tahay iyo taariikh ay u tahay mudane madaxweyne waxaan ugu soo dhaweynaa degmada Qorlugud ee aan ugu faraxsanahay waxqabadka ee guud iyo waxqabadka gaar ahaaneed ee noo qabsoomay ee aan noo qabatay aad iyo aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa waxay u yihiin in ay mar labaad iyo mar saddexaadba codkooda iyo taageeradoodaba ay ku bixiyaan si xalal la'aan ah taas waa taa sida karannimada leh ee ugu wareegayaan ummadooda madaxweyne ayuu raggiisa ugu shaqaynayo aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waana u mahadnaqaynaa annaguna sidaa horeki horeba sheegay waxaanu nahay taageerayaashii xisbiga iyo taageerayaashii dowladda iyo ma garanaysaa baalashii ay dowladdu ku doonaysay baanu nahay waxaa lagaga talagelaysaa inaan madaxweyne kugu soo dhaweynaa adiga dowladdaadaba gacmo furan qalbi fayo iyo ma garanaysaa jacayl siyaadaha baanu halkan dowladda u haynaa waanu kugu soo dhaweynaa adiga dowladdaadaba waxaan ku soo koobaynaa hadalkayga wixii aad noo qabatay waanu kaaga mahadnaqaynaa waxaan maantana kaa sugaynaa wixii hore wax la mid ahayd maanta noo qabatay noo dhexgalay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland Cali Maxamed Waran Cadde iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliland Saleeban Ciise Axmed Xaqlato sii ayaa ka hadlay munaasabadan waxyaabaha loo baahayay in la qabto runtii taas uu soo maray dhammaan bari ilaa galbeed socodka dheer ee muddada wiigaynka ku jiray waxaase Ilaahay mahadiya degmada Qorlugud markuu hadlayay duqa magaalada ama gudoomiyaha degmadu wuxuu sheegay mashaariicdii loo qabtay dhammaantood inay sidood u fuleen maantana wixii dambe la idin korrinayo ee loo arko baahida degmada ayaa iyadana madaxweynuhu inuu dhagax dhigo oo eego ayuu diyaar u yahay aad iyo aadna waa u mahadsantihiin sida qiimaha badan ee u soo dhaweyseen madaxweynaha waana idinka mahadcelinaynaa mudane madaxweyne waxaan marka ugu horeysa rabaa deegaankaygii weeye deegaankani waan kugu soo dhaweynayaa madaxweyne ku soo dhawow lagu bilaabanno nabadgelyada aynu ka wada shaqayno boqolkiiba boqol reer Buuxoodle nabadgelyay diyaar u yihiin reer Qorlugudna waan ogahay diyaar baynu isu nahay isdhexmarkii iyo kalsoonidii iyo wada dhalashadii iyo kalsoonidii
aynu soo celinno oo aynu nabadda ka shaqayno si horumar aynu u gaadhno si aynu dadka wax ula qabsanno si aynu wax qabadka socda ula jaan qaadno aynu isu nimaadno madaxweyne adiguna nabadda noogu ducee madaxweynaha somaliland dr axmed maxamed maxamuud silaanya ayaa sheegay in safarkoodu ku qatamo kurgalka xaaladaha nololeed horumarneed iyo baahiyeed ee ka jira deegaanada somaliland si ay xog uga ogaadaan weynaha reer qaranimada sida qiimaha iyo qaayada halka noogu soo dhaweeyey aad iyo aad baan ka mahadnaqayaa aniga waftigeena socdaba sida sharafta iyo qiimaha noogu soo dhaweeyeen sidii caadadeena ahayd aad iyo aad baan ka mahadnaqaynaa waxa weeye dalka waxaan u maraynaa inaan xoogaal u noqonno xaaladda uu ku sugan yahay meel waliba iyo gobol waliba iyo degaan waliba midda kale inaanu dhegaysanno tabashooyinka dadweynaha waxay tirsanayaan waxaa qabsadeen iyo waxay u baahan yihiin waxaanu dalka u maraynaa weeye halka waa nooga waranteen laakiin mar walba waanu idinku faraxsannahay sida ciimaha leh aad noogu soo dhaweyseen ee niyad samada aad noogu soo dhaweyseen baahidii halka laga sheegay waanu tixgelin doonaa waanu qorannay waan uga soconaynaa wixii aanu ka qaban karno iyo wixii aanu ka tari karana meel walba ka taranaa insha allahu tacaala waxaanu dowladda ugu nahay taa weeye inaan dadka dhegaysanno baayahooda dhegaysanno waxay tabanayaan iyo waxay tirsanayaan dhegaysanno waa waajib iyo xil la saaran weeye taana waanu idin dhegaysanay insha allahu tacaala wixii aanu wax ka qaban karo waanu ka qaban marka markale aan ku cesho aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa sida qiimaha iyo qaaraha aad doo soo dhaweyseen aniga waftigeena socdaba assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu washukran jaziira ilaa khayr abis madaxweynaha somaliland dr axmed maxamed maxamuud silaanya iyo waftigan ballaadhan uu hogaaminayo ayaa deegaan kasto ay soo cagadhigtaanba ay kala kulmayaan soo dhaweyn qiimaheedu sarayso dhinaca kalena madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland markii uu ka ambabaxay degmada qorolugud waxa uu tegay deegaanka coodanle halkaasi waxa uu madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland kulan kula qaatay guud ahaanba bulshada deegaanka coodanle waxaana uu ka dhagaystay warbixino kala duwan aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa ilaahay idankiisa waxaan rajaynaynaa waxaanu ku faraxsannahay imaatika noo timaadeen weliga iyo ilaawgamayno hadalku waanu yaraynaynaa waftiga la hogaaminayo madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland ee annaan la socday aad iyo aad iyo aad baan idinku hambal muxuuhaa idinku mahadnaqayaa aanu idin leenahay waana sharafteen allah idin sharfo marlabaadka madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland mudane madaxweyne dadkan halkan jooga hadalladoodii waad maqlaysay waxay yidhahdeen waa markii u horreysay ee aanu aragno oo meel fog ka soo go-ayay inay yihiin baanaan u dareensanaa oo u arkaayay socod baynu galaynaa aad iyo aad baad ummaddana soo dhaweysay ree muxuu ahaa coodanlow aad iyo aad baad u mahadsan tihiin laba fasal oo lagu kordhinayo iskuulkan oo u diyaara iskuulkan sagaal macalin baa ka dhigaa macalimiintu waa u dhan tahay fasaladun baa loo kordhinaya fasaladana bishanaa la bilaabaya haddii alla yidhaahdo waxaynu halkan aynu dhagax dhigaynaa goob xanaana xoolaad inkastoo uu jira mobile team koox wareegta ay jirto haddana saldhigoodii ay dhigan lahaayeen tallaagada iyo tallaalka iyo dawooyinkan halkan dhagax dhigaynaa madaxweyne waxaan doonaa noo dhagax dhigto oo dadweynaha sharafta leh reer codanle aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa sida iyo qiimaha iyo qaanada aad noo soo dhaweyseen ilaa waxaan ka baryaa idinka kisaasiiyo milic baad taagan tihiin annaguna safar dheer baanu wareegino dalku wareegnaysaan xoodaan ugu noqonno dalka xaaladiisa kala duwan gobol waliba iyo degan waliba wuxuu qabo iyo wixii loo taray iyo wixii loo qabtay dareenka shacbiga inaan ogaana waajibka xilka nasaaro weeye tanna ka mid bay taasoo kale tahay dareenkiini waanu ogeysiiseen insha allahu tacaala waxaan rajeynaynaa dacwashooyinka iyo waxyaabaha badan aad tilmaanteen inaanu ka qaban karaba aanu ka qabanno madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland ayaa sidoo kale waxa uu tegay deegaanka balecalanle ee degmadaasi qorolugoda dadweynaha balecalanle ayaa madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland ku ammaanay horumarka ballaadhan ee uu ka wado guud ahaanba dalkan jamhuuriyadda somaliland nin ilaahay baan ka baryaya ilaahuba nimcadaa iyo madaxweynaha wanaagsan iyo madaxdaa wanaagsan iyo nabadgelyada iyo ciidanka ilaahuba yaanu mahad kuugu naqna ilaahay uloo soo kordhino dhibadow cudurkaa weyn cudurna waxa weeye waa madaxweynaha iyo dadka la socda diinta islaamkaan idinku salaamaya idinku soo dhaweynayaa soo dhawaada soo dhawaada ilaahay dartii ku soo dhawaada madaxweynaha wanaaggiisa ku soo dhawaada somaliland oo dadkeeda iyo ciidankeeda uu yahay dadaal la arag oo la maqal ku soo dhawaada
هذا البدر ما أورن أورن وهم بدور يا مدحوين هاي لانو شهادو مدحوين غير بلع على له وحوية وحي كفر حسين وحي كما هذا ديان وحي عاد قبطي ودم حوضو قبطي وحي عاد قبطي وحي كستوى نغطو يمكن بشارين هي أنا ما هاي مكاكا حالشين إيها أمسي أجكا هي حارونتي حنان دي حولها هي ستيشن بريسكي إلو مدحوينو هيدين بلان قاضي أولا هيدين بس الدورو بلان قاضينا فيداء وشيغي حلباتكو هالكا موحان ودين داي حديقينا وزارة حنان دي حولهو حارونتي حنان دي حولها إلان ودين داي حديقينا وصيد أخصى إن شاء الله تعالى بيا هاري دي كبلان قاضي balli in kasta halle kaade si dhaqsa inaan reer balle calan leh halka lagu keero taasina waa ballan waxa gudoomiyaha sharafta ee reer balle calan leh aad iyo aad baan ku mahadcelinaa ay waqtigeena socodaba sida sharafta iyo qiimaha aad soo dhaweyseen aad baan idinka mahadcelinaynaa waana dhageysanay wixii odayaashiina dadka nootraadeen baahiyna waa sheegateen si sharaf leh u sheegateen halkana mas-uuliyiintii nala socotay way ka jawaabeen arrimaha qaarkood waxaan yeelaynaa insha allahu tacaala waxaan dalka u soconaa u maraynaa gobollada ugu wareegaynaa inaan ogaano waxyaabaha ay qabaan dadka iyagu iyo waxay tirsanayaan iyo waxaan u qaban karo intaba hawlaha aad soo sheegteen iyo waxaa tabateen insha allah waxaanu ka qaban doonaa wasaaraddiina waa maqlaysay hawsha qaabisana waxaala waxaanu kala hadhinaynaa ma jirto waan idinla fulinaynaa waalla waxaanu ka socodsaynaa insha allahu tacaala waxaanu ka fulin doonaa daalada ka balqaadi markaa deegaamadaasi bale calan leh iyo coodan leh mashaariic kala duwan ayuu madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland dhagax dhigay waa cabdisaaq faarax cabdilaahi cabdistar sabri tv-ga qaranka soomaaliland geesta kalena isla madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland mudane axmed maxamed maxamuud siilaanyo ayaa waxa uu degmada war cimraan uu ka furay isla markaasina uu xaliga ka jiray mashaariic aad u tiro badan oo dhinaca horumarka ah kuwaasi oo isugu jira guurka martida xarunta dowladda hoose maxkamadda degmada xarunta booliska iyo meelo kale waftigii ballaarnay uu hogaminayay madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland mudane axmed maxamed maxamuud siilaanyo ee socdaalka shaqo ku mariyay qaar ka mid ah gobollada soomaaliland oo galay maalintiisii lixaad ayaa ujeedadiisu ay ahayd sidii wax ogaal ugu noqon lahaa xaaladda dhabta ay ka jirta meelaha madaxweynuhu marayo kaasoo si weyn loogu soo dhaweeyey inta u dhexaysa degmada war cimraan ilaa tuulada shasha cadeen madaxweynaha soomaaliland markii uu soo galay degmada war cimraan oo ka tirsan gobolka towdheer waxa uu xadhiga ka jiray mashaariic muhiim ah oo ay ka mid ahaayeen gurigii martida maxkamaddii degmada rugtii booliska ee war cimraan xafiiskii xanaanada xoolaha ee degmadaasi xaruntii dowladda hoose ee war cimraan intaasi kadib madaxweynaha soomaaliland waxa uu ka qayb galay xaflad lagu soo dhaweynayay isaga iyo waftiga ballaadhan ee uu hogaaminayay taasoo si maamuuskeedu sarreeya ay ugu soo dhaweeyeen boqolaal ka mid a shacabka degan degmadaasi maamulka degmadaasi oo ka hadlay ayaa si weyn ugu mahad celiyay xukuumaddu mashaariicaasi wax ku oolka ee laga yeegay mudane madaxweyne adiga iyo wafdigaad hogaaminayso waxaannu idinka mahadnaqaynaa safarka dheer ee aad soo gasheen ee aad u soo gasheen danaha dadkiinna inaad xogogaal u noqotaan ee dhibka badan idinka soo gaadhay taasaannu idinka mahadnaqaynaa ilaahayna inuu idinka abaalmariyo aannu idinku ducaynaynaa mudane madaxweyne waxaannu idinka mahad celinaynaa adeega ballaadhan ee bulshadiinna aad u qabateen soomaalilan ee aan ku koobnayn wax la magacaabi karo ee ka siman dalkeenna xubno ka mid a salaadiinta waxa garaadka iyo cuqaasha ka soo jeeda degmadaasi oo iyaguna xafladaasi ka hadlay waxa ay dowladda ku tilmaameen xukuumaddii horumarka iyo waxqabadka waa karti waa waxqabad waa waxa weeyaan xog raadis
ودكي مسؤولك أتكا هيد أو أد وح أي قبان أدوه مدحوينه هدية أد أكور قل يسوي سيدا سو كلنا وحوش قين شري دكي مركز سلف كي صالحها تندك وح هذا ما ورد أحد يجي سوا ما ضب اللنقاط هذا سوا وح ورب قبسوه ما يصير كون بوق قبسومين فعيلة هي ووجي هاي نبى ما ننتي أنا خصو نقولني هلك كان يا مشاريع ذا اللنقاط أحد يجي يا هدول كان سياحني نيس وصو قل وحول محل الصور دك أحد يجوا وحنقول سجال مشروع بلا صور دك وحول وح يو والله يا هنا المد لقى بالسين هذا والله هو تبتا وحنقول وين وياكنا بالوقت كذا نيجنا فحنا دواعا وشيء جيا هنا مشاريع ذي دمات سي ونقول راح يصير إنه مدحوينا أنا سرير يقول قروح بدل نور دكناي أودت بيا بي يا نوشي يا نكي هبين كي عين كايلها وأنا كنت رو ترورين أبوي لك حتى ما شاء الله دقاي إسكاكورا أبوي عاوة واحد مهمة إلى يقول يا كل السيئين قوبتي يلا هاي wasiirada wasaaradaha arimaha gudaha iyo xanaanada xoolaha oo iyaguna halkaasii ka hadlay ayaa waxa hadaladoodii ka mid ahaa mudane madaxweyne mar haday kaceen inana wixii shidaalka ka dhimeen ugu dari doona hadii la ilaahdo sidii hormoodka u noqdaan degmooyinka gobolada dambe ay u gaaraan hadii la ilaahdo hadii aan wax yar idinka warramo socdaalka madaxweynaha waa socdaal runtii aad u qiimo badan وصعدال أنا قلت يعني للسعودية مدحوينها وح بدل عن كفة هديستي وأين نيدي ذو تشعرين وآه إن المرو العركو ومدر هير سومالي لان وكب حداي بها بها إياقا بيالد وآن فيلا يو إني أفكر يسو سيد عالم كهراء هروي مرا أفكر يو أكا محاكدة إلا حارون خده بالليوين عافمات كحولها حكومته waxa kale aan balan qaadayaa inaan u keeno gaari aan u yibiino oo noqdo mobile team aan keeno gaari talaajir iyo qalabkii ku taxayay sidana si dhaqsaan u keenayo insha Allah taala imma kale waxaan sidaa dawaan u sidaa gaari dawaan u sidaa moogtaanu aanu dhigaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilanyo oo la hadlay dadweynaha degan degmada War Cimraan ayaa yidhi aad iyo aad baan idinku mahadinayaa dadweynaha halka isugu yimid war cimraan sida sharaf leh qiimaha loo soo dhaweeyay aad iyo aad baan anigii waqtiga ila socdaba aad iyo aad baan ku mahadinayaa safarka yagari waa safar daran inaanu dalka aanu madaxda u nahay aanu xogogaal u noqono oo aanu wareegno gobollo badan iyo degmooyin badan baan soo maray meelo badan oo dambe waanu mari doonaa insha Allah horar waanu maray mar walbana inta aanu hawsha iyo xilku nasaaran yahay waa xilka waa waajibka nasaaran inaanu ogaano oo kuur galo baahida dalka iyo dadka ugu xuqabo iyo ugu qabsadeba aanu ogaano ugu qabsadeba ku gacan qabano wixii baahidi saar wax ka qaban karana aanu ka taakulayna weeye taasa anaga safarkayga macnaheysu u daran yahay waa waajib xil la saaran inta aan halka nabad sida sharafta iyo qiimaha aad noo soo dhaweeyeen iyo khudbada halka laga akhriyay waa arkaysan marka aad iyo aad iyo aad baad ku baadinaynaa aad baad ku baadinaynaa insha Allah taala waxa idin rajaynaya waraaq iyo bashbashiye barwaaq ayaan idin rajaynayaa ilaahay nala qabto oo kulligeenba aynu horumarro oo dalkeena hor u dhigno oo aynu wax qabsano oo aynu dunida ka bidqorno oo ixtiraaf helno ayaan ino rajaynayaa maamulka degmadaasi ayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxay ku maamusay shahaado sharaf ay ku tilmaameen waxqabadka xukuumadda halka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uu isaguna shahaadooyin gudoosiyay xubnaha ay maamulka degmadaasi ku tilmaameen inay waxqabad ballaaran ka geysteen degmadaasi madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo waftigiisu waxay si wadan doonaan socdaalka shaqeeyaha ee dhinaca kormeerka iyo xogogal noqoshada waxaana habeenkii xalay u hoydeen magaalada Caynabo geesta kale madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland dare Axmed Maxamed Maxamuud Siilanyo iyo waftiga ballaaran ee uu hoggaaminayay intii aanay soo gaarin degmada War Cimraan ee gobolka Togdheer waxa ay soo mareen tuulada Shashacade oo ka tirsan degmadaasi War Cimraan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo waftigiisa ayaa si diirran loogu soo dhaweeyay tuuladaasi Shashacade waxana afafka laga galay tuuladaasi kaga horyimay
maamulka sanadinta iyo waxa garadka ka soo jeeda tuuladaasi gudoomiyaha tuulada Shanshacadde maamulaha dugsiga Bondinka ee tuulada Shanshacadde xildhibaane ka soo jeeda golaha deegaanka ee gobolka Tawdheer iyo waliba waxa garadka tuuladaasi oo halkaas ka hadlay ayaa madaxweynaha si diirran ugu soo dhaweeyay waxaana uga mahadceliyay booqashadiisa uu ku yimi mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silan iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland oo la hadlay dadweynaha tuulada Shanshacadde ayaa waxa uu yiri أحمد ثاكي داير حسني عبد الله علي الصدي تلفزيون كغرنك الصومالي الآن degmada war imran ee gobolka Tawdheer islaamanta ayaa wafdiga madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uu hoggaaminayo waxa ay gaareen magaalada Caynaba halkaas oo si aad u balaadhan loogu soo dhaweeyay madaxweynaha iyo wafdigiisan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo maalmihii la soo dhaafay socdaal kala duwan ku galaa bixinayay qaar ka mid ah gobollada iyo degmooyinka Soomaaliland ayaa ku soo gaaray magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar madaxweynaha Soomaaliland oo saqdi dhexe xalay soo gaaray magaalada Caynaba ayaa wax ku soo dhaweeyay boqolaal ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Caynaba madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Caynaba kala kulmay soo dhaweyntii ugu ballaarnayd iyadoo ay kumanaan ka mid ah shacabka reer Caynaba oo ku labisnaa calanka jamhuuriyadda Soomaaliland oo hirtii waabare saaka isugu soo baxay afaafka hore ee xarunta dawladda hoose ee magaalada Caynaba halkaas oo loogu talagalay in madaxweynaha Soomaaliland uu kala hadlo shacabka ku dhaqan gobolka Saraar shacabkan tirada badan ee kumanaanka gaadhayay ayaa lulayay caleemo qoyan calanka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo barar waaweyn kuwaas oo ku xardhay yihiin halkudhigyo kala duwan kuwaas oo ay ku taageerayaan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland isla markaasina ay ugu muujinayaan taageerada la xad kale ay u hayaan madaxweynaha qarankooda Soomaaliland madaxweynaha reer Caynaba ayaa ku luuqaynayay halkudhigyo yeeraya suugaaneed kuwaas oo dhamaantood balaga dhex dhahanayay kalgacalka wadaninimo ee shacabka ku dhaqan gobolkan ay u qabaan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo xukuumadiisa iyagoo ugu hambalyeynaya waxqabadka ballaaran ee ka fulisay guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka Soomaaliland shacabka reer Caynaba ayaa maanta waxaa u sii dheeraa soo dhaweynta madaxweynaha iyagoo ay adeegsanayeen gamaanka fardaha kuwaas oo dhex socday kumanaankii shacabka ahaa ee reer Caynaba iyagu soo dhaweynta ka qayb qaadanayay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo wafdigiisa ballaaran ee horkacayo ayaa waxaa loo soo gelbiyey xarunta dawladda hoose ee magaalada Caynaba halkaas oo shacabka reer Caynaba uga jeediyey madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa intii aanu soo gaarin madashan wuxuu xadhiga ka jaray dhismayaal iyo mashaariic kale kuwaas ay ka mid ahaayeen saldhigga booliska magaalada Caynaba xarunta maxkamadda gobolka xarunta qaybta booliska dhismaha maxkamadda degmada kuwaas oo dhammaantoodba ay hirgelisay xukuumadda uu hormuudka ka yahay madaxweyne Axmed Siilaayo isagoo sidoo kale dhagax dhigay dhismayaal loo dhisaayo garoonka kubadda cagta magaalada Caynaba iyo dhisma loo dhisaayo wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Saraar waxaana munaasabadda sidoo kale hadallo kala duwan ka soo jeediyay mas-uuliyiinta shirkadda Alnoor iyagu guuleystay qandaraaska dhismayaashan cusub ee madaxweynuhu maanta xariga ka jaray waxaana munaasabad ballaaran oo lagu soo dhaweynayay madaxweynaha ugu dambeyntii ay ka qabsantay afaafka hore ee xarunta dawladda hoose ee magaalada Caynaba waxaana halkaasi hadalla soo dhaweynayay halkaasi madaxweynaha iyo wafdigiisa uga jeediyay maayirka magaalada Caynaba Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf kusimaha gudoomiyaha gobolka Saraar Ibraahim Jaamac Maxamed Cuqaal Waxgarad iyo Sulaadiin ay ka mid ahaayeen Sultan Cabdiraxmaan Qodax Jaamac iyo Sultan Cabdilaahi Sultan Cali kuwaas oo dhammaantoodba madaxweynaha Soomaaliland ku soo dhaweeyay xarunta gobolka Saraar ee magaalada Caynaba waxayna dhammaantoodba si isku mid ah ugu hambalyeeyeen madaxweynaha qarankani Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo inuu yahay halyeey qaran oo ka soo baxay taladii shacabka Soomaaliland ay u dhiibteen mudane madaxweyne waxaan kaaga mahadcelinaynaa waxqabadkaaga ballaaran yaa dalka iyo dadka lagu qabatay intaad xilka haysay yaan horena loo qaban rootin dib in loo qaban doonee laakiin hore waxuu qabtay oo dambe lama oo hore waxuu qabtay lama arag kor ahaa ee haystay aad u guurgelaysid
كرمات الجبل صلاه ديار وياه هرمركه يا سياسه مدحونا احمد محمد محمود ان الله شهد اليوم اليوم ديار وياه لما باش مشكله الجبل صوت هاي هاي انا جاي وسيره يلا هوس يلا هاك الضنا وشتينا ساسه سجل صلاه مدحونا كسر دور الكون في صلاه وقالولي عبد الله بدن عبتهشي خدنا عبتهش صلاقاتي وادو في سجن الله لا وانو عرقنا عطي وادو ينتهي وقد عرق الله هو وادو كراتنا وهو من حوله كل شيء أوكل مما ماشى بكتاسنا في البشرية وادو العقل يا عبد عبد عبدالله ودي اولي وادو يا كراش بوري كلام كي يجيش يتقدم زي طول ما كستاب راسي ما ادري انا اللي احنا قال لي يا ما شاء الله عقو كما لا يجي حتى اي حاجه على قصصه فاسالوا كلام هذا iyadoo sidoo kale abwaano iyo suugaanyahan kala duwan ee munaasabadda ku soo bandhigeen gabayo iyo hal ku dhigay kala duwan kuwaasi oo ay ku taageerayaan madaxweynaha qaranka Soomaaliland kan iyo tan hindalaan ee lagu duugiyay bandaya de kelihi furmoodo ee duugiyay bandaya dawladda tali waa kuwan daraasi siilaya waa dawlad kaamil ah dareenkii saaxiibey ku dhacay baabuur ee uu dadweynuhu hadaas ku ka qaalay ee uu dareenkii wax badan dibku marina ayay dhigteen mar hore loo geeyay wasiirada arrimaha gudaha dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo howlaha guud iyo guriyeynta ayaa munaasabadan hadalo kala duwan isaga daamaray kuwaasoo dhammaantoodba shacabka reer caynaba uga markhaati kacay soo dhaweyntan ballaaran ee madaxweynaha qaranka Soomaaliland u fidiyeen ay tahay tii looga bartay dhammaantiina madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa shacabka reer caynaba ku tilmaamay inay yihiin kuwa baaldahaba kaga jira taariikhda Soomaaliland isla markaasina mar walba lagu xasuusto kaalinta mugale ay kaga jiraan horumarka Soomaaliland intii aan jeedin joognay sida aan u soo dhawayn aad iyo aad baan ku baadanaynaa wabaqaysa wasaaradda iyo madaxweynaha mas'uuliyiinta halka dhashay baahiyaha dadka jira waa ogtahay waxyaaba aan soo sheegtay waa tixgelinayna waa ku xisaabtanayna insha Allah ta'ala waxaan ku dhigayna waraaq iyo sharaf iyo qiimo ayaan ku dhigayna waa ku baahiyaha waa tixgelinayna waa ku xisaabtanayna waxa aan ku qaban karo waa ku qabanayna waxa joognay wada jir iyo wada shaqayn iyo dadka iyo dadka ee soo wajirto ee digelisa waa yaalo meel ugu soo wajirto midowno gacmaha isqasano ayuu baana aadi aadi madaxweynaha ka hor waxaa munaasabadaasi wasiirka wasaaradda waxbarashada Samsan Cabdi Aadan si rasmi ah loogu wareejiyay lacag gaaraysa $6,000 Mareykanka taasi ardayda kala duwan ee wax ka barata dugsiyada kala duwan ee gobolka Saraar ay ugu deeqeen wadada isku xidha gobolada Togdheer Saraar iyo Sanaag iyadoo ugu dambeyntiina maamulka gobolka Saraar iyo shacabka gobolkan ee shahaado sharaf ku maamuseen madaxweynaha qaranka Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo kitaabka Qur'aanka Kariimka kuwaasi oo ay sheegeen inay ugu garteen waxqabadka ballaaran ee uu ka muujiyay gudahaanba gobolada iyo degmooyinka Soomaaliland waa jaamac boodacde Cabdullaahi Cali Suudi iyo Axmed Saki Daahir Xasan TV-ga qaranka Soomaaliland aynaba madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylci ayaa waxa uu ka qayb galay maanta munaasabad ay hay'adda FAO ay gaadiid ku wareejinaysay wasaaradda beeraha sida warkan ugu hayo wariyaha Cabdiraxmaan Musaamar madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdullaahi Ismaaciil Saylci ayaa gaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Soomaaliland mudane Cabdullaahi Ismaaciil Farax si rasmi ah ugu wareejiyay 8 gaari oo noocoodu yahay Toyota Pickup kadib markii hay'adda FAO iyo midowga Yurub uu ka gudoomay madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland gaadiidkaasi oo hay'adda FAO oo kaashana samidowga Yurub ay ugu tala gashay barnaamijka horumarinta adeegyada fidinta mashruuca beeraha Soomaaliland madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylci ayaa hay'adda FAO iyo midowga Yurub uga mahadceliyay deeqda gaadiidkaasi kuna amaanay wasaaradda beeraha Soomaaliland dadaalka ay ka gashay cilmi-daadajinta beeraleyda waxana dhinacyada gaadiidkaasi ka faa'iideysanaya ku booriyay in ay xil weyn iska saaraan daryeelka iyo xafidada gaadiidkaasi wasiirka wasaaradda
هذا بوصه هي إسكارسين تسومال للمدن محمد جامع عبقال ومناسبة داسيكا هدلي أي هاي دفاو يميد وغير بوغم هاد عليا جاديد كا بيرها أيوغو تلقلين وحنا وشيغي إن فرحد وين أيو تهي إنو مرخاتيكا هادو جاديد كان لغو ريچيني وسارد بيرها سومال لان وحنا وسوچي دي إن سيدي لوغو تلقلي لوغا فايديستو وسارده هكاله او wasaaradiisu ay ka mid tahayna ay ku daydaan dadaalka wasaaradda beeraha Soomaaliland ay la timi agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Soomaaliland mudane Cabdullaahi Ismaaciil Faarax oo bilowgii xafladdaasi ka hadlay ayaa halkaasii ka jeediyay hadallo soo dhawayn iyo mahadnaq isku jira kaasi oo faahfaahin ka bixiyay ujeedada gaadiidkaasi ayaa hay'adda FAW iyo midowga Yurub ka codsaday in ay sii kordhiyaan taageerada ay la barbar taagan yihiin wasaaradda beeraha Soomaaliland madaxa ka socotay hay'adda FAW iyo midowga Yurub وحفلداسي إيانا كهدلي أيا كور مي أهمية دي مهيمدة هاوشا فيدينتا بيريليدا الجديد كان يقول لي هاي يحرير كوضر شغيناد إيه كدحية هاي دهاسي إيه وسارة دبيرها سوماليلان وفتي بلاران أوكا سعودة جمهورية دا سوماليلان إسلام مركاسينا أوهو قامينا يو وسيرك وسارة دا أرهمها ديباد دا جمهورية دا سوماليلان أوكو سوغان مغالة دا بروكسليس ee xarunta midowga Yurub ayaa waxa ay halkaas kaga qayb galeen shir aad u ballaaran oo caalami ah kaasi oo laga hadlayay qadiyada jamhuuriyadda Soomaaliland iyo arrimaha ixtiraaftoonka iyo horumarka dalka Soomaaliland wafdi culus oo xukuumadda Soomaaliland iyo aqoonyahan ka wada socdaan ayay Soomaaliland ku soo bandhigaysay kiiska wadanku ku doonayo ixtiraaf buuxda xagga beesha caalamka shirkan waxa lagu qabtay caasimadda Belgium ee Brussels oona ah xurunta madawga Yurub waftiga waxa hoggaaminayay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Maxamed Biixiyoonis oo ay la socdeen wasiirka qorsheynta Saad Cali Shire iyo safiirka Soomaaliland ee Ingiriiska fadhiya Ali Aadan Awale waxa kale oo la socday Edna Aadan Ismaaciil iyo Abdiqaadir Haashi Cilmi oo ka mid ah aqoonyahanadii ugu horeeyay ee wadanka horumarkiisa ka shaqeeya iyagoo aasaasay Edna Aadan Hospital iyo Mansour Hotel shirku wuxuu ka hadlay sababaha Soomaaliland ay ku doonayso ixtiraaf buuxda iyo taariikhda ay soo martay xilligii dib lagu xoreeyay wadanka iyo waqtigii ka horeeyay Edna Aadan ayaa arinka ka sii hadashay oo sheegtay dhibaatooyinka dagaalka keento sidii dadkii joogay xilliga iyo dadkii soo noqday ay ka wada shaqeeyeen dib u dhiska wadanka gaar ahaan waxay ka hadashay dibtii Soomaaliland soo gaadhay intii yarayd ay Soomaaliland la midowday 1960-gii Soomaaliya xubno caalami ah oo shirka ka soo qayb galay ayaa ka hadlay muhiimadda ay Soomaaliland ku leedahay wadamada reer galbeedka iyo sababaha ay u baahan yihiin inay u tixgeliyaan kiiska Soomaaliland marka la fahmo sidii Soomaaliland iskaashi buuxda u siisay ka hortaga alkaxisada iyo budcadbadeedka wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Maxamed Biixiyoonis oo calanka Soomaaliland laabta ku sitay ayaa ka hadlay dibta uu isagu soo maray shakhsi ahaan isagoo qiraysana wuxuu ka hadlay dibtii reer Soomaaliland ay soo martay waqtiga wadanka dib loo xoreeyay iyo wuxuu arkay xilligaas wasiirki wuxuu sii waday xubnaha ka soo qayb galay shirkaas sababaha ay Soomaaliland u doonayso ixtiraafkeeda iyo sidii dib u dhiskeeda u socoto isagoo ka bilaabay xagga waxbarashada iyo dib u dhis dhaqaaleed wasiirka qorsheynta Soomaaliland Dr. Saad Cali Shire ayaa madasha ku soo bandhigay habka ay Soomaaliland dib u dhiskeedu ugu xiran tahay wada shaqaynta beesha caalamka iyo sidii ugu soo qayb gali karaan iyagoo adeegsanaya sanduuqa horumarka Soomaaliland ee Soomaaliland Development Fund ka leeyahay. Wasiirka xogeenka wasaaradda gaashaandhigga iyo gudoomiyaha gobolka Hawd ayaa iyaguna waxay ka qayb galeen munaasabadda gaadiid lagu wareejinayay degmada Saylaah ee gobolkaasi Hawd sida uu noogu soo waramayo wariyaha gobolka Hawd. xaflad ka dhacday degmada Saylaah bari oo ka tirsan gobolka maanta lagu wareejiyay laba gaari oo ay yeelan doonto dawladda hoose iyo ciidanka booliska amniga taasoo ay tilmaameen inay ka dhigan gaadiidkani degmada Saylaah wax weyna ay ka tari doonto waxa ka soo qayb galay goobtaasi odayaasha dhaqanka bishaweynta Salaadiin Isamo iyo Boqro waxa ka hadlay Sultan Yuusuf Maxamed Xiiray ahna afayeenka dhaqanka Soomaaliland kuna dheeraaday wax wada qabsiga iyo ummada si kasta oo ay wax u qabsanayaan inay horumarinta iyo nabadgelyada ay gaar uga noqdaasi waxa ka hadlay Sultan Xuseen Cabdi Raxaaji Cabdi oo isaguna ku dheeraaday in ay loo baahan yahay inay dhammaan wasaaraduhu ay ka soo qayb galaan goobtaasi kana dhistaan horumarka bulshada looga baahan yahay degmada Saylaah fara saaxiibka gobolka Hawd iyo wasiirka xigeenka Gaashaandhigga
Cabdi Daahir Ciige ayaa isu iskimida u soo dhaweeyay waxaana lagu wareejiyay gaadiidka furayaashi taliyaha ciidanka saliga Saylabari maayarka degmada kadibna waxaa la dhagax dhigay halkii xor xaruntii ay yeelan lahayd xafiisyada dawladda hoose kuna shaqeyn lahaayeen waxaanu ballan qaaday bada saabku sida ugu dhaqsaha badan inay u dhammaan doonaan xafiiskii degmada Sayla dhagax keliya aanu dhigayna ma hay waa dhiseyna masha Allah masha Allah masha Allah Allah akbar Allah akbar salaam gudoomiye waan ka gudoonay ha subhanallah oo maanta halkan xafladan idu gudoosiyay furihii baabuurka degmada gudoomiye aad baa gumaatantay annaguna insha Allah ta'ala yidii ku soo shaqaysay annaguna insha Allah ta'ala waxaan keenna dow kastoo inuu warcadna u dhashay deegaankan oo halkan dhaweeyeen deegaankan uu ku dhashay waanu isu tagnay maalinta wasiirku labada wasiir wasiirka xuseenka wasiirka daakhiliga iyo communityga guddida communitygu waxba isla qaateen waanu u tagnay ballan baanu ka soo qabannay anuguna waxaan ku wari war waa adiganihin xilka haye kolle dee wasiirka daakhiligu waa ninkii saddexaad ee qaranka war bal adiguna waa culimadii ha ku duceeyeen adiguna ducada kala harbaan garoolkii buu qaatay cabdilaafad aliimaan ilaahay waxaan uga baryayaa inuu cunshi iyo caafimaad iyo camal raxme ilaa ku marisiga helgiisaba iyo soomaalilaynba taama haddana waxaan u celiyay cabdilaafad aliimaan allah barakeey sidoo ka waramay in sudaan xiray odayaashii maalintii ka mid ahaa ninkii sheekhay doonaa anigu ahaa anigu ka mid ahaa gurbajoog way sabaabreen si fiican bay sabaabreen markii ugu horeysay ee ay wax isu geeyaan ayay hargeysa geliyeen waanu war gobollada outsideka tuulooyinka ayaa idin roon inaad gelisaan markii ugu horeysay ay wax geliyaan dee haddana dadku axmed maxamed cawaale telefishinka qaranka jamhuuriyadda soomaaliland degmada sayla ee gobolka mas-uuliyiinta wasaaradda qorsheynta iyo maareeyaha hay'adda xiriirka raashinka ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa deeq gaadiid ah waxa ay ka gudoomeen hay'adda WFP iyadoo geesta kalena ay hay'adda xiriirka raashinka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo hay'adda WFP ay kala saxiixdeen heshiis cusub oo dhinaca wada shaqaynta ah waxaa wararintaasi ku saabsan inoo diyaariyay wariyaha Cabdirsaaq Cismaan munaasabadan ay heshiiska ku kala saxiixanayeen hay'adda xiriirka raashinka Soomaaliland iyo hay'adda WFP oo ka dhacday xafiiska hay'adda xiriirka raashinka Soomaaliland ayaa waxa goobjoog ka ahaa agaasimayaasha guud ee wasaaradda qorsheynta qaranka Soomaaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha waxaana heshiiskaasi si wada jir ah qalinka ugu duugay maareeyaha hay'adda xiriirka raashinka Soomaaliland Yuusuf Cismaan Garas iyo madaxa hay'adda WFP ee Soomaaliland Achila Aka waxaana heshiiskaasi ahaa mid wada shaqeynayd oo dhexmari doona hay'addaasi Soomaaliland ee xiriirka cuntooyinka iyo hay'adda WFP waxaa sidoo kale ay iyagana gaadiid gudoonsiisay wasaaradda qorsheynta qaranka Soomaaliland munaasabad loo sameeyay saxa heshiiskaasi iyo gudoomida gaadiidkaasi oo lagu qabtay isla xaruntaasi ayaa waxa ka hadlay ugu horeyn madaxa hay'adda WFP ee Soomaaliland Achila Aka waxaana uu tilmaamay sida ay muhiim u tahay wada shaqeynta ka dhaxaysa Soomaaliland iyo hay'addaasi caalamiga isagoo sheegay heshiiskan ay wada galeen hay'adda xiriirka raashinka Soomaaliland inuu yahay mid meesha ka saari doona madmadow in muddo jiray waxaa isaguna munaasabadaasi ka hadlay maareeyaha hay'adda xiriirka raashinka ee Soomaaliland Yuusuf Cismaan Garas waxaana uu sheegay heshiiskan in wax tar weyn ka tari doono wada shaqeynta xafiiskiisa iyo hay'adda WFP isagoo sheegay in maamulka cusub ee hay'adda WFP loo soo magacaabay Soomaaliland ay beej cusub u furayso heshiiskan ay wada galeen waxaana hadalladiisi ka mid ahaa maanta halka waxa ka dhacay heshiis taariikhi ah waxa uu taariikhu u noqonayaana waxay tahay maamulka ama dowladda Soomaaliland oo anagu hay'ad ahaan adoonay hay'adda xiriirka raashinka qaranka wasaaradda dibadda online minister oo ah waxaan wakiil dawladda uga nahay inaannu fudaydino wada shaqeynta ay yeelan karaan WFP iyo dawladda Soomaaliland maadaama WFP meelo badan oo ka mid ah bulshadeena ay wax ka tarto haday tahay iskuulada raashinka la siiyo haday tahay goobaha caafimaadka raashinka la siiyo iyo haddii ay tahay raashinka lagaga shaqeeyo beeraha wadooyinka iyo ballayada iyo wixii kale adeega guud ee bulshada ah agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta qaranka Soomaaliland Cabdirashiid Axmed Guuleed isaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa uu soo dhaweeyay heshiiskaasi ay wada galeen hay'adda xiriirka raashinka Soomaaliland iyo hay'adda WFP waxaana uu ka gudoomay gaadiid la gudoonsiiyay iyadoo ugu dambeyntiina si wada jir ah maareeyaha iyo agaasimuhu uga gudoomeen gaadiidkii hay'adda WFP ugu talagashay
khirtida qiimaha qadarinta iyo sharafta mudane ha wada nagala socotay warkii telefishinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo aan caawin ka soo gudbinayna studiyaha koobaad ee magaalada Hargeysa waan nagantaasi inteen ku kulmayno warka warka xiga meel kasta joogtaan baa waxaan leenahay wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.